dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga dareemayay saacadihii la soo dhaafay xadka ay wadaagaan labada dowladood. Ciidamada dowladda oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xalil lagu arkayay gudaha degmada Balad Xaawo, iyada oona ciidamada sidoo kale ay geef wareegayeen xadka Balad Xaawo iyo Mandheera. Goobjoogayaal la hadlay Kenyan ayaa sidoo kale sheegay in gelinkii dambe ee shalay magaaladaasi ay gaareen ciidamo military ah oo ka baxay degmooyinka Luuq iyo Doolow. Sidoo kale ciidamo Kenyati ah ayaa soo bux dhaafiyay Mandheera, iyada oona xilliyo qaar la arkayo diyaarado helicopter ah oo jubi hoose ku socda. Gudoomiye ku xigeenka magaalada Mandheera Xamed Axmed Caraayo oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya uu saameyn ku yeeshay xadka labada dal, isla markaana uu istaagay dhaqdhaqaaqa magaalooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera, isaga oona sheegay in shacabka labada dhinac uu muhiim yahay isu socodkooda. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayuu ugu baaqay inay qaboojiyaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan labada dowladood. Waqtiyadan dambaba waxaa jiray xaygo cabsi iyo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, taasoo marka ay sababteeda ay u tahay diplomatic rogue ka dhacay labada waddan, taasaa marka sababtay in labada xuduud dhexdooda ay cabsi fara badan ay ka dhacday. Wallaahi waxaad arkaysaa dadka reer Mandheera badi waxay leeyihiin inyahow amnigii waa iska adkaaday, dhaqdhaqaaq fara badanaa jira. Reer Mandheera iyo reer Balad Xaawo labadii waxay leeyihiin dhaqdhaqaaq ciidamadeed labada meeloodba ka jira waa fara badan yahay. Taas waxay saameyn fara badan ku lahaanaysaa noloshii dadkii reer Mandheera iyo dadkii reer Balad Xaawo, maadaama labadan shicib ay ahaayeen laba shicib oo isku nool, wax badan ay ka dhexaysa xagga becsharada noqota. Saas ogtahay Soomaaliya ilaa intaas oo milyan oo doolar ayaa maalin kasta ka baxda Kenya oo alaab lagu soo iibsada dhinaca Balad Xaawo, sida sokorta, masaba bariiska, masa baastada, masa shidaalka. Sidii kuloto suuq ugu weyn oo Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya oo xoolaha waxaa isku yeela degmada Mandheera. Dad badanaa marka xoolo kala yimaada ilaa iyo Soomaaliya gudaheeda soosoo oo meeshaan ay xoolo ka iibsada, masaba xoolo keena oo laga iibsada. Marka arday ilaa iyo kumanaan arday oo dhinaca Balad Xaawo ka yimaaday waxay u soo shaqatagaan dhinaca Kenya waxbarasho. Marka saameyn fara badan ay ku lahaanaysaa, saas awgeed cabsidaas haysta wax jira. Maya labada meeloodba xaggii inta wada dhaqaaq badanaa jiro, ciidamadeeda jira, marka xagga dhinaca Soomaaliyaan waxbaa ka jira, dhinaca Kenyan waxbaa ka jira. Dii dhibkaanayta uu sii siyaada barakacab fara badan waa imaadaya xagga Balad Xaawo noqotahay, xagga Mandheera noqotaaba. Laakiin waxaan leeyahay ka rajaynaynaa insha allahu in howshaas meeshaas ay gaarin oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ay isku noqdaan howshaanayto xiriirkii labada wadan dib loo soo celiya. Waxay dhib oo jirana wadahadal lagu xalli. Xuduudka mar hore waa xirdahay, laakiin indana waa un laysu gudbay. Howshaasayto waa sideedii waay marka, laakiin waa sii adkaanaysa, hadda waa sii adkaanaysa. Labada meelood waa la sulay, hadda wax la xirima lahan, laakiin waa la socda. Culays waa jira, culays waa jira. Dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli shalay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube uu sheegay in dowladda Kenya ay Mandheera ka abaabulayso maleeshiyaad uu hogaaminayo, sida uu sheegay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaas oo Kenya ay ku doonayso in qalqal ay ku abuurto xaaladda amni darro ee xadka labada dowladood. Inkastoo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markii dambe hadlay uu beeniyay warkaas, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay waajib ku tahay inay ilaaliso madax bannaanida siyaasadeed, wadajirka dhuleed, sharafka iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka, sida lagu yiray qoraalka dowladda shalay ka soo baxay. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaanayay maalmihii dambe kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dhiggeeda Kenya, waxaana haatan midba midka kale uu ku eedeenayaa in ciidamo fara badan uu geeyay xuduudda ay wadaagaan labada dowladood. Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa madaxda dowladda iyo kuwa Jubbaland ugu baaqay inay wadahadal ku dhameeyaan xiisadda gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinay warkan. Iyadoo ay xiisad ka taagan tahay gobolka Gedo oo isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, islamarkaana labada dhinac halkaasi ku daabulayaan ciidamo kala taabacsan, ayaa arintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa Jubbaland inay ka baaqsadaan xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo u dhexeysa labada dhinac, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo xasiloonida dadka shacabka. Waxaan inta fariin ugu dirayaa mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horreeya saaxiibkay
walaalkay madaxweyne Axmed madaxweyne Axmed wakaala shaqeynayna nabada wakaala shaqeynayna Jubaland sida ay Jubalandteedu ku soo noqon lahayd dadkaas walaalahaana ay ku wada noolaan lahaayeen kuma baahna maanta in dad walaal ah oo dambe ay xabad isku ridaan oo la yiraahdo ciidan baa soo socday intuu ku soo socdaa intii hore aan ugu filan marka insha Allah ta'ala waxaan jecelahay inaan nala qaadan doontaan idinka reer Jubaland anaga reer Koonfur Galbeed aanan isu xilqaan doon sidaas oo kale waxaan rabaa inaan mas'uuliyad gooni iska saarno dawaaqi dadkii konsaanka qabay ee siyaasiinta Soomaaliyeed aha ee gobolka joogay ee xamar oo cabashada ka qabay doorashooyinka ee una baahan in la isku qanciyo la wada hadlo ayadana sidaas oo kale waa tii aan hore u ballan qaadnay waa u istaageynaa ayadana waxa noogu muhiimsan oo rabnaana waxay tahay sidii hore ay u ahaan jirtay inay doorasho dhacdo nabad ku dhacdo waqtigeedina ku dhaco ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana uu noqdo marka doorashada meeshii ay ka bilaaban jirtay qeylada oo la gaarinay qeylo bilaabatay marka waxaan jeclahay insha Allah in aan ayadana aan xalino waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhaco xadka kala qaybiya wadamada Soomaaliya iyo Kenya maadaama labada dal ay xuduuda ku daabulayaan ciidamadooda militariga iyadoona dawladda Soomaaliya ay ku eedeysay dawladda Kenya inay jabhadu ku abuureyso gudaha magaalada Mandera isla markaana ugu baaqday inay arintaasi ka gaabsato si ay xasilooni u helaan shacabka dariska ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Galkacyo ku qabtay shir looga hadlayo amniga dalka kadib markii weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen magaaladaasi habeen ka hor Axmed Maxamed Ibrahim halno faahfaahiyay warkan Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu gudoomiyay shir ku saabsan amniga kaas oo ka qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor wasaaradaha amniga dawladda federaalka iyo Galmudug iyo taliyaha ciidamada shirkan ayaa diirada lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amniga ee ka soo cusboonaaday adeegyada Galmudug qayb ka mid ah iyo weerarada Al-Shabaab ee bilihii u dambeeyay ka geysanayaan halkaasii Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shirkaasi ka dib la hadlay warbaahinta ayaa ka digay in shacabka Soomaaliyeed goob qoraal ay isku geeyo hadii kale ay dhici karto buu yiri dhibaatooyinka ka dhacday afafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Cabdullaahi Ciise inta wuxuu raaciyay hadalkiisa wasiir Xundubey in loo baahan yahay badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo in meel qoraal loogu soo wada jeesto dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku tilmaamay inay ku hoolan yihiin mar waliba dhibaatooyinka shacabka waa sida uu hadalka u dhigay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan in isukaanka bulshada waxyaabaha dawladdu inta badan ay u diideyso oo in bulsho fara badan meel la soo keeno ay dawladdu mar walba u diidan tahay waxa waa waxaan oo kale inuu isku soo dhex tuuro nafti halige iyo qariska tuur noocaas oo kale marka waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed guud ahaan in bulshada meelaha la soo keenayo ay ka haboon tahay in warbaahinta laga hadlo bulshada warbaahinta in laga hadlo oo cid walba lagu gaarsiiyo warbaahinta ka haboon in bulsho fara badan goob leh soo keeno marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ayadoo amniga laga fikirayo oo aan la diidanin isoo imaad oo aan la diidanin in la cabiro qofku wuxuu qabo haddana amniga ay in loo turo xilli kuma jirno runtii caadi ah waxaan ku jirnaa xilli adag hadii xilli adag aan lagu jir lahayn oo wadanku nabad ahaalahaane waxa suuragal ah halheed in intii la doon la isu keeno goobti la doon la isu keeno marka waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinta bulshada laga hadlo bulshada isukaankeeda la yareeyo hadaan laga maarmin in la isu keenana ay noqoto wax la og yahay iyo goob la og yahay oo amaankeeda la sugay oo laga warqabo oo bulshada la isu keenay amaankeeda la sugo ayaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga tacsiideena wixii dhacay dadkaanuna waa hubnaa boqolkiiba boqol dadka iyo dalka iyo diinta ayaa guuleysan doona ayaguna dabargooy ku dhamaad doonaa waayo jidka ay ku socdaan jid hore ka go'an waayo waa la wada og yahay adduunkana ma ka soo dhamaanaya halkana waa ka dhamaanaya dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Puntland iyo inta deegaankan deganay waxaan u soo jeedinaynaa ugu baaqaynaa si wada jir ah in la iska kaashado nimankaas la iska ciribtiro guud ahaan umada Soomaaliye iska kaashato ayaan soo jeedinaynaa waana danteena ku jirta nimanka in la iska ciribtiro maalin ka hor ayaa qara xoogan oo ka dhacay koonfurta magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhashay qasaaro aad u baahsan kaasoo haatan dadkii ku dhaawacmay loo soo qaaday magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo
galmudug ayaa sheegtay in dagaalamayaal Al-Shabaab oo ka soo baxay deegaanada Hirshabeelle iyo Jubaland ay soo gaareen deegaanada maamulkeeda. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdisattaar Haaji Cali. Madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ee ka yimid deegaanada Hirshabeelle iyo Jubaland ay tageen deegaanada galmudug, kuwaas oo sheegay inay dhibaatooyin amni darro ay ku hayaan shacabka deegaanada galmuduga. Madaxweyne ku xigeenka ayaa sheegay in xaaladda amni ee deegaanada galmudug marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayso, isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dhibaatooyinkaasi xal loo helo. Shacabka deegaanada galmudug ayuu ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Awood badan ayay gobolkani soo saareen oo iyagoo gurmadka ka helaya ilaa iyo Jubaland ilaa iyo Hirshabeelle wixii ka joogay inay soo gudbeen baan xaqta ku haynaa. Galmudug soo aadeen, balse hawlgallo ballaaran oo ay galmudug samaysay aad baa loo dejiyey, dad badanna waa ka soo gaaray. Xanuunkii hawlgalladaas weye hadda waxay u samaynayaan galaxyada iyo nidaaminta ay u samaynayaan. Galmudug taga fiican ayay ka dhalatay Al-Shabaab. Hadda meel ku dhow xilbuurna waa jiraan ciidamadeenna, meel la yiraahdo Bacaad Weyn, meel ka sheegto dhankan xarar dheera ahna ciidankeenna waa joogaan. Dagaal daily ahna halkaas waa ka dhacaa. Dhawaanna waxaan rajeynaynaa insha allah degmooyinka kooban ay naga haystaan inaanu ka xorayno. Deegaankan wuxuu caan ku yahay dagaalka Al-Shabaab, waa ka dhaacad. Al-Shabaabna uma barbar dhigi karaan ciidamada galmudug iyo shacabka galmudug. Inay kuwaalaysi iyo qarax iyo qof isnidaamina ay la soo galaan maahane ciidan toosa ama dagaal fuulka fuul Al-Shabaab awooddooda maahan inay la galaan ciidamada galmudug. Marka guud ahaan shaqa fiican ayaa ka socota. Waxa aad dareemaysaanna waa xanuunkii la xanuujiyo ay ka jawaabayaan, waana la soo afjaraya ilaa ay diiraan. Hadalkan madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug ayaa imaanaya xilli muddooyinkii la soo dhaafay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanada galmudug, iyadoo galabnimadii Jimcaha ay ahayd qarax ismidaamina ay ku hoobteen saraakiil iyo shacab Al-Shabaab ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka mudug. Maanta dalka Jabuuti waxaa ka furmaya shirka 83aad ee degdega, kaasoo isugu imanayaan madaxda wadamada ku buhubay urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa madaxda urur goboleedka IGAD waxay si gaar ah diiradda ugu saari doonaan khilaafka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda gobolka Tigre ee dalka Ethiopia, iyo saameynta wadamada IGAD uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa xalay gaaray dalka Jabuuti. Madaxda dalka IGAD ayuuna ka hor dhiido ama uu hor dhigi doonaa aragtida dowladda Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanida wadamada ku midaysan IGAD, deris wanaaga, xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan IGAD u gudbisay dacwad rasmi ah oo ku saabsan fargelinta qaawan ee dowladda Kenya ay ku wado arrimaha gudaha Soomaaliya. Hoggaanka IGAD ayaana mudeeyay in 20-ka bishan oo maanta shir degdeg ah ku qabsoomay Jabuuti, kaasoo looga hadlayo dacwadda Soomaaliya ay u gudbisay. Asbuucii hore ayay dowladda Soomaaliya si rasmi ah xiriirka ugu jirtay Kenya, shalayna waxay mar kale dowladda Kenya ku eedeysay inay ku hubeynayso jabhado gudaha dalkeeda si xasilooni darro ay uga abuurto gudaha dalka Soomaaliya. Markana wararka shabeelada dhexe, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya laba Mareyshabeereed ayaa ka dhacay gobolka shabeelada dhexe. Warkan waxaa Jawhar ka soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir. Dagaal beeleedkan dib ugu soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe ayaa waxa uu u dhexeeya laba Mareyshabeereed, kuwaasoo isku haysta dhul daaqsimeed ku yaala deegaanka Galleef oo ka tirsan gobolkan shabeelaha dhexe. Dagaal kooban oo dhexmaray laba Mareyshabeereed ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Hal ruux ayaa geeriyooday, saddex kalena waa ay dhaawacantay sacadii la soo dhaafay dagaalkaas oo ka dhacay deegaankaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Galleef oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe. Deegaanka lagu magacaabo Galleef oo hoosta gobolka shabeellaha dhexe ayaa laba Mareyshabeereed ku dhashay dhimasho dhaawac ayaana soo kala gaaray. Labada dhinac hal qof ayaa ku dhintay, saddexna way ku dhaawacan. Laba Mareyshabeereed waxaa ka lahaanshiyaha dhulka ayaa waa isku haysa dhul daaqsimeed. Horey waa isku haysa jireen, marka waa la kala dhexgal hadeer kahor, hadii la kala dhex dhigay ciidamada la kala dhex dhigay goor joor, kabacdi waa soo laabta haddana waa is hor fadhiyaan, weli lama kala qaaday, waa is hor fadhiyaan. Been ka mid ahaa anay dhulka falatay isku dayday, mugu beeshi kale way diidan tahay xoogay saas waa adi maa dhul lahaanshiyaha dhulku waa adi maamul gobolka hore wuu galay, ciidamada hadda kor kala dhex dhigay.
هذا هو نحدي هذا والو قولي سواء ودي حتى مركز اسكو استعدروا شو شو نغلين هديان قال له فوز تقوية أو حوية لأنك عرفت قوية عرمي ومشي قلب عن عرض واقع عشان العلم لا صار فلان لأنه ما مر كقول بحان أي ما مر العلم لا حد قال أي قالوا بعين طور شر أيها سيدنا نقرة ليسي بلد اسكو استا لداقسمات كوي على ديجان كتر سن قبل كشاب الله الدحى أي كده عين تاسو أنت بدن معمول كقبل كشاب الله الدحى وإذا ما هالكاسو دري بلسة وكوجل درستي هاتن وحاسو أذبون هذا ديجال بلد كتر ديجان كتر سن بري قبل كشاب الله الدحى حالا ديا هاتن لغو صورة ما يعني ديجن تاي ولو لقعب سقبو إن مركلة ديجال ونحمرو labada simeliisi beled ee ku dagaalamayo ruudaqsimeed ku yaala deegaankaasi galeef oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe Bashir Cali Daarad iyo kulmiye Jowhar warka subaxda cada kulmiye ayaa dagaysanaysan markana waxaad ku soo dhawaataan wararka dibadda saraakiisha amniga ee dalka Afghanistan ayaa waxay sheegeen in saldhiga ciidamada amniga Afghanistan ay ku leeyihiin wayi galbeed dalkaasi ay weerar ku qaadeen kooxda Taliban waxa la xaqiijiyay 6 dhimasho ah iyo 4 dhaawac oo soo gaaray askartii ku sugnayd saldhigaasi saraakiishu waxay sheegeen in ay weerarka kadib ay waayeen 7 askari oo la yahay la leeyahay ayna socoto baaritaan lagu baadigoobayo ugu dambeyntiina booliska ayaa dadka dibadbaxyada ka dhigay caasimada Ukraine oo adeegsanaya gaaska sunta ah si loo kala ceyriyo maadaama ay jabiyeen tallaabooyinka xakamaynta cudurka COVID-19 ilaa iyo hadda isku dhacyadaasi waxaa la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen 70 qof booliskuna waxay sheegeen in rabshadaha socda kaga dhaawacmeen 40 askari dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa u badan ganacsatada caasimada oo ka soo horjeeda bandowga ay dawladdu ku soo rogtay oo dhinaca ganacsiga kaas oo ay doonayso inay ku xakamayso cudurka COVID-19 oo uu dalkaasi saameyn ku yeeshay